maalinkii shalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo magacaabay 26 wasiiro 26 wasiir waxa ka mid noqday Muqtar Robow oo horan oo gamid ahaa kuwa ugu sarsareeyo xarakada Al Shabaab waxaan makrafoonka Shabeelle TV la dhaxmaray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee xafada Soomaalida bismillaah aad iyo aad ayaa u mahadsantiin TV-ga iyo radio-ga Shabeelle gaar ahaan saaxiibkay Crash inta kadib su'aashaada hadaan u imaado sida uu aragtaa golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay maalintii shalay ahayd waxa xaqiiqa ah in xukuumadan waqtigii lagu tiragalay isku soo magacaabin golaha wasiirada oo golihii shacabka siiyay kalsoonida dib ugu celiyay qabsadayna 10 cisho dheeraad in loogu daro si oo u taxliiliyo ama oo cabashooyinka iyo tabashooyinka bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan si loogu xaliyo xukuumadan iyadoo taasi jirto ayaa haddana waxa la soo magacaabay inta aan aaminsanahay marka fikirkii ku cabiro anigoo ka tarjumay magacigii magaca gudaha jaaliyada iyo aragtiyada jaaliyada guud ahaanba waxaan dhigi karnaa waxa la soo dhisay xukuumad laga fiirsaday taya ahaan iyo quality ahaanba intaba markaad fiirisay special golaha wasiirada guud ahaan waxa la keenay niman shaqooyin kale oo magacaabay ka muuqato in experience u yihiin oo ay arag yihiin sababtan waxa keenaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud balanqaadkiisi ayaa keenaysa waxaana ka muuqatay hiddiila dhanka dhalinyarada ah maadaama madaxweynaha oo taaba hortabinta dhalinyarada focuska uu saaray wasaaradaha la keenayna inay yihiin wasiirada dhalinyarada ah waxaan ognahay labada xukuumadood ay u dambeysay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha in la keenayo dad ama madax dadoodu aad u weyn tahay laakiin maanta nasiib wanaag nin dhalinyaro ah ka turjumaya sportska gudaha iyo dibadda intana kasoo shaqeeyay ayaa wasaaradaasi ku soo baxay marka gudahan hambalyo ayaan leeyahay golaha wasiirada tan kale hadaan u galo su'aashaada ah Muqtar Robo Cali Abu Mansur iyo magacaabistiisi xaqiiqdii waxay ahayd arin siyaabo kala duwan bulshada Soomaaliyeed ay uga bixisay aragtiyadooda waxaana keenaysa Muqtar waa xubin ka tirsan ururka Al Shabaab ee in muddo ah ka dagaalamaya gudaha iyo geeska Afrika intaa markii laga tago mas'uuliyadda uu ka soo qabtay maraba inaan galo cid walba way ka dhantahay laakiin mas'uul ku jira xabsi oo ognahay dawladdi hore inuu xabsi ugu jiray ha noqdo nin u xiran arrimo siyaasadeed ha noqdo inuu dambi u xiriyaa intaba waxay ahayd in maxkamad la keeno ama madaxweyne cafiskiisa uu ku soo baxo kadibna wixii mas'uuliyadda loo dhiibay la magacaabo mala marin xeerka dunida u yaala mala marin hab caalami ah ama hab dunida u degsan oo la maray male waxaad moodaa from xabsi in toos xukuumadii oo xubin uga noqday laakiin maxaa laga faa'iideysan karaa Muqtar Robo saddex arimood baa laga faa'iideysan karaa kow in aragtida Al Shabaab inay arkaan in oo u dambeynayo qofka waawaan iyo maslaxa inay horta ku dambeynayso oo qof walba maanta naftiisa intay go'in koor toobana way u furan tahay inuu dawladda ku soo biiran way u furan tahay oo waxay tusaale u tahay ragga ka dambeeya kow labo waxay tusaale u tahay in hoggaanka Al-Qaacida ama hoggaanka Al Shabaab in oo wada hadal la furi karo maadaama loo dhiibay wasaaradda diinta iyo ooqafta loo dhiibay midda saddexaad waxaa aad iyo aad Soomaalida ugu soo badatay especially dhalinyarada dhaqan xumo aad iyo aad u falxun haba ahaatee aaladan TikTok waxyaalaha ka jira labo hoteelada Muqdisho iyo xeebaha Muqdisho waxyaalaha ka jira ee aan ka maqleyno waxyaalo dhaqanka Soomaaliyeed iyo midka diinta intaba ka fog waaye wasaaradda diinta iyo qaftana wasaaradda maqli jiray ma aha waxaan rajaynayaa nooc raba hadhow ha loogu yeero Muqtar Robo Cali Abu Mansur inuu munkarka ka zuuliyo gudahan geyiga Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho fursad ayayna u noqon doontaa bulshada Soomaaliyeed iyo ubadkeen intaba wa maasantiin alxamdulillaah الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إلهي بام هذا سكال مركو قوه الرئيسة وحان أم هذا علينا حياة هذه تلفزيون كشبه اللي ورنتي قلبتها وقت قالي أن السيئي
سؤال شذي ويدي سؤال هيد أن سيدي كوكو موقتا أن حياة هيد ما ملك دولة هذا السمي رنتي دولة هذا السمي مدة سوغيني أن لبع على مضاد رنتي أي كده دوين هن دولة دي هور أي أي مرت هاي أي أجرة قلنا وزير هذا السمي كو وادد وذاد أبضن بقول كي بسديتا وادد علماء وادد أخلاق ذاد ونعكسن تاي أن رجينا إنه إنا جرنا يان دبعت هذا أمد الصومالية صدق كسنة أي كجرت إنا إنا مرت هاي هن وحكلن barta ugu mahadcelinayna maxayda wasaaraha iyo madaxweynaha inay soo ka fiirsadeen in cabinetka ay hadda dhiseen inay ka fiirsadeen marka sida darted waxaan rajaynaynaa in waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwii maxayda umada Soomaaliyeed ay ku degto oo noqdo kuwii maxayda umada Soomaaliyeed gaarsiin laha meesha ay higsanaysay in qodobka labaad ee i weydiisay oo ahayd in sidoo kugu muuqda in wasiirada qaar kamida aan runtii su'aashaas waxaan filayaa inay tahay robo diwaanin wadani ah oo wadanka u dhashay ee raga ka dhigay wasiirkana waxaan filayaa waa madaxweynaha iyo wasaaraha wadanka martay u talinay in ay aqoon fiican u leeyihiin waxa ka iman kara waan aaminsanahay ayaga runtii arintaasi ayaan oga dambeynayna hadii Ilaahay raado aan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa maxamed abdii diiriye ku magac dheer qoqaani assalaamu alaykum bismillaah الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مركوري وحن سلام يا بعض الصحافة الشباب دمان أمد الصومالية وسلام يا ملك السيجوك تسلام كذب إلى أيبان ما تعلن يا سبحانه وتعالى بد مسلمين أنا يقدقي مقعي هو عبد الله أحمد فيدو وعبد الله حبيب أنكم مقعدين رأي haddii aan ka jawaabo su'aashaadii weydiisay ah seedo aragtaa cabinetka lagu dhawaaqay golaha wasiirada lagu dhawaaqay shan seedo aragtaa runtii seedo aragtaa hadda ma joogtay aniga aragtidayda waxaan is leeyahay Soomaaliya ma duco ay u baahan tahay ayagana duco ay u baahan yihiin waa u duceynayna waxaan leenahay maadaama nasiibka iyo calafka uu ku dhacay iyaga hadda inay hoggaamiyaan ummadii Soomaaliyeed golaha wasiirada ay noqdaan waxaan leenahay ilaahay uu saqiro hawsha culus yani ma taqaan loo magacaabay ama ugu dhacay qalinku laakin aragti ahaan marka la feeriyo waxaad weydiisan u maleynayaa tira ahaan wasiiradu inta ay leegyeen runtii aad iyo aad aan uga xumahay anigu waxaan u arkaa inay tahay markii ugu horeysay oo 76 la magacaabo konton ay wasiir yihiin sida aan arkay hadii aanan qaldanay shan iyo labaatan ay yihiin wasiir dowleyaal arintaas runtii waxay ku tahay marka la fiiriyo Soomaaliya xilliga hadda la taagan yahay dhaqaale ahaan inay aad ugu culus tahay culays ay ku tahay ayaa muuqato anigu aad aan ugu dhaliilayaa tirada wasiirada tan kaleeto di weydiiso ah Mukhtar Robow sideed u aragtaa yacni ma taqaana in lagu soo daray golaha wasiirada Mukhtar Robow sida uu sheegay walaalkay waa qof muwaadin Soomaaliyeed ah laakiin waxaan is leeyahay waxay ahayd process kaleeto inuu Mukhtar Robow uu soo maro aniga aragtidayda in hadda golaha wasiirada uu ka mid noqdo asagoo shalay laga soo daayay maxaa la yiraahdaa xabsi ka soo baxay ama xabsi guri ka soo baxay eeda badan oo ay jiraan process kaleeto uu jiray waxay ila tahay aniga in processkii ugu habboonaa aan la marin laakiin haddii mar lagu soo daray dacalafkiisa ay noqotay oo muddada Soomaaliyeed xaq u leeyahay inuu wasiirada uu ka mid noqdo mar haddii la soo magacaabo الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن إله بقى ما هذا سكله نقدر مض مسلمينا أنت كبعدي أداد ويدس السؤاشة سيدو أركتا دولة العصب وزير هذا الأرسي وحنو أركنا مرك كبات وحنو رجينا خير بدن إنه إلهي وافتيه وضد السحلة مرك حكتا وحن لنا هاي hambal yawan lanahay wasiiradaas aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa waxaana ilaahay u weydiinaa oo ilaahay uga bareynaa kuwa umada Soomaaliyeed ka bixiya dhibaatooyada ay ku jirto oo kuwa lagu deeyo maamul fiican noqdo oo maamul wanaagsan inta kale tii aragtayda anigu aad baan ugu faraxsanahay waan ku bogaadinayaa ra'iisul wasaaraha Hamza iyo madaxweynaha umada Soomaaliyeed Hassan Sheikh umada ay iyagu u soo doorteen
إن النقضان والزرة دي لشقين لها هذه أدبان هو هم بلينا يا وأنا كم هالسنين أرنتاس مختار ربو مختار ربو سيدي أحد والله شيء ومواطن صوماليات وحي وكتري هران وكبحي كتنازلي انت أنا أقنعي روح دوح كتنازلنا وحنقنا يا حقوق المواطنين بدهليا ما دام مواطن صوماليات وهاي وقال ما إن لودي وزيرك دينتي أوقافته وأنا حدا أه قدام بي أه أو أنتو كسر نقد الواح استنمله روحنا قدام بلهين سدى دستورك يشرع وقبه وقبان كرا مزولية دو ودنك ساسان أمن سنانو وانا ما سنتين أنا قو أه جاح محمد لغانا كنو نور كونفر أفريكا ما سنتين رأدي شبه للتيفيقي ساه بسم الله الرحمن الرحيم مقعيقا ومحمد وحان سلامي بعد شبل تيفي سؤال شيء ودي سؤال سيد ورقتها هنانك دولديت يوزير عصوا على دورتي دولد عصوا على دورتي وينو تغير سنعي دولد كستوت ما دنا قرب كذا النهاي وزير عصوا على دورتي ونسود ويننا وحنو كفلنا إن الشقون أحسن وقبل دون عن دولد الصوماليات سؤال شكله ودي ويديسي حقوق صاحب سنايد مختار روبو ومواطن صوماليات حقنا أولي هاي إن لدورته سيدا مواطنيت خلي الله دورت ونصود ويننا وحنا كسوغ إن الشقة ونكسن إن يوقبتان إسبدل ونكسن يموتيان ونهر سيدان إن دولة ده يكوى كلو يمان دونا با حنا ونكسن يتوسان ونرجيننا ونوفرنا وينو تاجر سنة هاي قرب كذا من هاي كل المعارض منهن دولت كستوت ما عندنا قرب كذا من هاي وما حسنتين عبد الرشيد حسين كرش راضية يتفيق شبه لكونفور أفريكا جوهانسبرغ كفرحي إيه الكاجا أصحاب هذا يقرب ضعضة ولسودك أبك ذهب شيل سيات سفود العجو قدرته مرك أدلسودك تو أبليكيشن كذهب شيل إيه العك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدلعك دريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية دي